halkani waa warbaahinta City waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraasi wararka Soomaalida oo idin kaga imaanaya xaruntiisa dhaca magaalada Jowhar intuu soo barnaamijka caawa waxaa sabuujiradu ku soo gudbin doona anigoo ah Saare Cabdi Xuseen Sahrawadani Waliba Maxamuud Cali Cumar Daacad qodobada xuraasiga aad kaga imaan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne lafta gareen oo magacaabay guddiga adeega garsoorka maamulkaasi koonfur galbeed Soomaaliya qaliska booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho wasaaradda maaliyadda galmudug oo baaq u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed guddiga hirgelinta doorashooyinka koonfur galbeed oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka maamulkaasi qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan inta u socda barnaamijka ee u diyaar garowa barnaamijka oo intaa ka baxsan sida wararka hordhaca aad ku maqleysiinba taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho weerarkaasi ay ku dhinteen askar iyo dad shacab ah sida warkani ay ku sii ambaqadeysa wariyahayaga Muna Cabdiraxmaan Munamunisha ugu yaraan 8 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku nafwaayeen weerar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka gaar ahaan isgooyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho qasaaris ugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaasi waxaana dadka dhintay ay ahaayeen askar iyo dad shacab ah oo maray halka uu weerar ka dhacay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifitaax Aadan Xasan oo taga goobta weerarka ka dhacay ayaa sheegay in dad shacab ah iyo askar ay ku dhinteen oo ay ku jirtay hooyo laba caruur ah wadatay oo u socotay xarun caafimaad oo ku taala isgooyska ceelgaabta waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo waxaa saaka aroortii abaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooyska ceelgaabta gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aada dhanka madaxtooyada iyo hoteelada ka agdhow baabuurtaas xilligii ay u diyaar garoobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhexgalay gaari karoon ah gaarigii ayaa ku qaraxay barta wuxuuna dhibaateeyay habaha ugu darnaatee hooyo sidata laba caruur midna 3 jir yahay midna 4 jir yahay oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada bas beelay hooyadii iyo labada caruurtaaba dhimashada guud waxay leegtahay 8 qofood 7 qofood oo rayid ah iyo qof kamid ah ama askari kamid ah taraafikada booliska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagpointiga inuu kala hago baabuurta soo gashay midka ka baxa dhaawacun wuxuu gaarayaa 9 qofood waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhowday xilliga uu qaraxa dhacay laakiin inta booliska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyay waa 9 qof waxaana xiriir la sameeyay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goor dhow reportka asagoo dhameystiran dib ayay ka soo siin doonaa Muna Cabdiraxmaan Warbaahin City magaalada Muqdisho guddiga adeega garsoorka ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo ka kooban 7 xubnood ayaa la magacaabay warbixin umurtaas ku saabsan Cumar Guux ayaa ka waramayay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicaziis xasan maxamed laftagreen ayaa magacaabay guddiga adeega garsoorka deegaanada dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka bay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa ugu horreyn lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka bay oo la faray inuu guto waajibaadkiisa shaqo sida uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi maxamed cali ibraahim bandhabow laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 25 Sebtembar 2022 wuxuu madaxweynaha koonfur galbeed cabdicaziis xasan maxamed lafdigreen uu u magacaabay mudane isaaq maxamed isaaq inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka bay heerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicaziis xasan maxamed lafdigreen uuna saxiixay dhinaca kale isla afhayeenka ayaa akhriyay warqad kale oo lagu magacaabay 7 xubnood oo noqonaya guddiga adeega garsoorka deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 25 Sebtembar 2022 wuxuu madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicaziis xasan maxamed lafdigreen uu 7 xubnood u magacaabay guddiga adeega garsoorka oo ugu horeeyo nambar 1 axmed cali muuse gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya 2 aadan mukhtaar shuuriye xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya 3 abukaate derow ibraahim xuseen 4 abukaate awukur xuseen xasan
شن أبو كاتي أبو قادر علي معلن لح مدن الشيخ عبد الرحمن معلن عبد الله تضو مدن الشريف محمود شيخ حسن قضب كي سلوات أي أخ دخن قلقن أي نخن دون مد السحاب مركو سيح مدحوين عبد الحسيس حسن محمد أفضقرين مونا سيحي وبالله توفيق نبانا هيد كدب مركي مدحوين عبد العزيز حسن محمد لفتقرين ومقعابي حراليها قود ديقانة دولد قبلات كونفور قلبيد وحانا مقعابستان ايوكسو آدي ساحل باهيو وين وكلدو من لوقبي اذيق يدا قرصور ايد ديقانة دولد قبلات كاسي كونفور قلبيد إن كستو ميلو كميدا ديقانة دا سدح دا قبلة كونفور قلبيد اي قعانتو دا كمقينيهين عيدا كدولد دا فدرال كاها اي سوماليا عمر قحربين تسيتي كلن قصو عنايا مدشن مالنا هيا وحا وزارة تمرت هي حكومة فضلك هي سوماليا يكفرت مقالة مقدشو عاصمة دالك هويو منو عبد الرحمن منو منيشا يكور ميسا كلن قصو عندونا مدشن مالنا هيا وحا كخيب قرية وزيرة وزارة تمرت هي قيرات كبيها دولد قبلت يدا هي دولد الرحية سوماليا وحان لغد هفري مقالة عاصمة دي مقدشو انت وسعد كلن كان ايه حوغ لغو ساري دونا هنان كيس كدفك مارين تقيرات كبيها سوماليا وحانا كيقيب غاليا اقوان يهانوكو تقصوصي اس كدفك مارين تقيرات كبيها اقاسينا واحدة عبر كبيها ايه ساداش هودا ايه وزارة تمرتا ايه قيرات كبيها حكومة فدرالك سوماليا احمد محمد حسن ايه ورباهين توفها فاهية كلن كان يوحيابها لغاها لدونا كان وحو مانتا بلوضي وحو سعوني الشمبري وحو نكو سابسيني هنانكا اسكو دفكا مارين تخيرات كبيها او لو قبتي ان اي كفا ايدي استان دمان انستوشينا دكو هاولان ارماها مارين تبيها وغوهو ريان وزاردها هير فدرالي هير السيد اي ارماها بيها كشاقية اي وزاردها كلي او لبهو مارين تبيها اي كمديهين بيراها ديغانكا حولاها اي هيومانيتيريانكا قرشينتا اي ادا وزاردها كلي waxa kala toobarkan ka faa'iideysan doona shanta bari soo socota jaamacadaha ardada waliba kulliyadaha dhigta geology iyo kulliyadaha kale oo qusay arimaha biyaha ee hay'adaha gaarka loo leeyahay oo sida prefect secretary oo biyaha ka shaqeeya shanta bari soo socotana wuxuu ku saabsanaan doonaa qaybaha kala duwan ee maaraynta biyaha haday tahay isticmaalka biyaha haday tahay saadaasha biyaha haday tahay maaraynta biyaha ogada sare iyo ogada hoose shanta bari waxaan rajaynaynaa in uu laga helo fikrad kooban habka maaraynta biyaha oo dhamaan dadkaas oo ka shaqeeya institutionada kala duwan ay ula noqdaan xafiisada ay ka yimaadeen xafiisada ay ka shaqeeyaan Muna Cabdiraxmaan Warbaahin City magaalada Muqdisho Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa fariin u dirtay shacabka ku dhaqan maamulkaasi gaar ahaan ganacsatada ka soo jeeda warbixin umurtaas ku saabsan Sigiri Usmaan Cabdi markala hayno aan baqado si loo kordhiyo maalgelinta iyo horumarka dhaqaale ee dalka waxaa dhamaan ganacsatada Soomaaliyeed ay ku hoolan yihiin sidii loo heli lahaa dal nabad ah iyo bulsho horumarsan waxaa qayb ka mid ah gobolada dalka ay ka bilaabeen maalgelin la xiriirta arrintaasi magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ganacsatada ku dhaqan loo sameeyay kulan lagu dhiirigelinayay maadaama ay soo bateen dadka maalgashay ku sameysanay gudaha magaalada oo in muddo ah colaado ay ka jireen gudoomiyaha ku xogaanka degmada Galkacyo Maxamed Cabdi Cilmi ayaa dhamaan ganacsatada ku bogaadiyay in ay maalgashadaan dalkooda siina wadaan maalgashiga Ciise waxa ay aad iyo aad baad u mahadsan tahay ganacsadihii ugu horeeyay oo hubay dhaqaalihiisa magaalada Galkacyo ahaa haddana waa ganacsadihii ugu dambeeyay oo dib u casriyeeyay hoteelkiisa oo dhaqaale badan ku dhiciyay ka degmada ahaan waa soo dhawaynaynaa waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqada quruxda badan ayaad ka haysid goobkan ama magaaladan Galkacyo wasiir ku xogeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka gacansiinta dadka doonaya inay maalgashi ku sameystaan ganacsadaha hoteelkan quruxda badan leh runtii xilli ay adkaydna waxaan odhan karaa magaca imbaasi iyo hoteelka taariikhdiisa marka laga sheekeeyo waaba is imaneysaaba isagoo Tansaaniya jooga haddii uu safiir ganacsi ama waxaan odhan karaa safaarad ganacsi uu waddankii ka furay runtii waaba way is imaneysaa guud ahaan ganacsigu horta waa waxa ay dowladna meel ku gaadho shaqsina uu ku ciilbaxo weeyaan ugu dambeyn walaalayaal
صاحب بيال مدحضة قناعسي وكسو بحيبان الران كارا قيبتيس قناعسة تضو يعني حوارها وقناعسي وكسعوضو ايك هالك عايو قفك الريسيرتر كاه ديلا دهو شانتا سنة سوسع طب القيمة وحان ران كارا بوينتي سوحو ديكي كارا لأن دور كيه هوراني من الميل بحريقة كتشرني ما انتنا واتن يعني قناعستي كالينتي دي كسو بحضي دولد نمدنا كالينتي دوان كسو بحينا زكريا عثمان عبدي زكي الصومالي وربعين تستي وزارة أرمها بذا مملكة جبلان يا كلنا أفرته أضياش رقم كمملكة سي فهذا محمد شريف هذا ما تحضر يا كور ميزة وزارة أرمها بذا دولة جبلات كجبلان يا مجلة كسماية حرن تقوم الجار كو أهم مملكة سي كفرتي توبر لغو برنا إمارة انتقالات كي بسيدة نبضة توبر كأيا لقب تأضياش رقم كمملكة سي جبلان وحان قيب قلي وحبنا كصعد وزارة أرمها بذا جبلان يقار كمدة أضياشة وغاس عمر حيري أفريهانك أضياشة دقن كمامرك جبلان هيا دماء أضياشة كل دردارمي إنه كتان واجبات كودا هل كان وحا مانتا لقد أفري أي وزارة كد أفرتي أي سبينار أفرتي صلاة دين تا دولة قوالات كجبلان إيه كراتيس غريسان وزارة داريمه دولة قوالات كجبلان سيدا دراد إلهي وعنو مهدنا قينا ما ملكي وسارة دانو أو مهدنا قينا أقاسما وسارة دارما فدرال كي دب وشيسين تجبلان آدم فارح قرني أيا شاك إني توبركو كو سابسن يهي إنو كرلو قادا قونت أو دياشا حسوق لي كرا قويسوس كرفتك أو دسي واحا ليا ديگان ير نولوس كو هايستا أود لسه هستا يوحى لمن. مركب تعبر كم عقصاب صنادونا مكرندونا سدي هذا أمتنا أذكره هو قادل هيدن. طبعا ملقيا وقادل كدر سنين. أي خبرات حل نادي ليه. لكن لفت بعض إلا جف هيدستو وأقول سوي درسي. إن شاء الله تعالى هنا كف هيدستا. وزير دولها وزارة أرمها جودها جبلان محمد محمود أياك هل فائدة توبركاني خلافات كتيرة إيمان كرا إن لوغادو وحالو نغو كرانا لوغادو حلق هوريت وضياشة لغان كا جيد قرعة هو سيسال فريسان كريو دي وحي حاجة عميشة سوكري كريو وضع جواس بدلو وميل قولي سرحة لوجرا كراسنا ولو فديا وضعي سايس كوبا دلي يا هدنا غلافات كتيرة على غياب غلافات كأول كتيرة كتيرة غلافات أنا هين ووقت جل صعبة يا يمت هدنا الله يسوي معنا الله يسكور رئيسا غلافات كتيرة وحوي جاي أن لو جاني وحي حلو نقوم كرا أن الإسلام هذا قادم وحكا إيمان كرا اللي بتو ينفر بضا وحمر كسيد الله جهرتكو إنه ضياع شلقان كلا يسوي كانوا إنه يسوي رئيسان خلافات كتير استوى الدرسان وحى حل خلاف قاعد نغون كرا وحى هاد ومد إسلامها النهي وحى الشريعة ذي الإسلام هو كوي الله وآخره لكن وحى ما هكليته معاملات كوي ماذا هذا ما محمد وربعين تسيتي جدهن أنت عسيو حنكو صاف مهلا برام إيش كاح ران سيورك صمان لذا وأنت دعوة نيسان كنا دعوة نيسان وربعين تسيتي استوديو ده بخير مجال ده جهر عاصمة بدل كانش خوران سي ورك سواليدا وها سي ديجيرا او بين يانه وكلا ان دا عادي سهر ودني اسمدا وها كتا ويني عمر دو كان رد لما تاركي كانش كامل دا انا حسابين